aad uga xumaanaya xataa hadduusan waagi hore jacaylkiisu uusan gaarsiisnayn heerkii la rabay. Wuxuu uga xumaanaya waxay tahay naagtan hadday ugu talagashay ama gabadhan hadday ugu talagashay. Horta ii soo dhawo magacaaga bartay ishee. Magacayga xalwaa la dhahaa. Xalwa quruxay barnaamijka ma la socotaa? Haddaba ila socodsii. Xalwaay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Daayeerka ma taqaanaa? Daayeerka waa midka beeraha qota. Ka beeraha qota 16 markuu gaaro muxuu noqdaa? 16 markuu gaaro waa barbaar. Haa. Barbaar. Barbaar buu noqdaa. Haa. Sidiisaba. Waa sida adiga maskaxdaada. Waa sida ay la tahay aniga. Adna waa iska garanaysaa. Ama gabdhaha boodal ciyaarka. Oo wiilasha baxsad uu noqdaa oo kale. Diyaar mitiin. U sheeg baan su'aal ma qani. Haa. Daniel. Su'aal ma taqaan yaa? Ana su'aal waan qana. Fadal bal. Ma ku hadalnaa? Ya. بسم الله الرحمن الرحيم كوانزا هم جامبو حبا تا ايغو تشوچي هاي بركا دانيال كه لخيت مسن دو غارو بابون بو نوقدا دون فار كورتا دون فار لخيت مسن ايشن تو مسن مكلنا قانا لا كورتا فار كان كو خننا هادا ركينا ني سوتو تا هيلب سورنا ارغنا واخ لا سو جاري منا قانا قفكي قلم منا قانا وان تكنا وحنا حبس اسكاي نو غيل ها دينين ادي لو ودا ناكل سو لي سوتي nin kala sarra nin kala ka ay su'aashu waa la bedelay waxay tahay daayarka ma taqaana daayar ha soo farka ma taqaana macnaha markuu 16 sano gaaro maxay tii muxuu noqdaa daayarka ha oo inaad ama ya oo inaad ama ha magacu noqdo iyo ma taqaana waxa noqdaa gaahir noqona oo inaad ama ay su'aashu waa lagu soo sheegay adiga maskaxay gaahirno waana qana daayar wax ka samayay mishigiisa markii hore waxa la waxa keyma bilaadka dhan dadko dhan siba afrikaanka maarekt asalkoodu waxa keymaadeen daayaro waa daayar caadi ah waa daayar socda inuu nahay adiga ku jirtaa afrikaanka iskuulada lagu dhig jiray maahan wax iska been ma ha afrikaanka asalkoodu waxa keymaadeen macnaha daayare ahaayeen dubkii laga jiray dhogortii laga jiray hada dad bii waa la qalin waa inagii waa inagii ha tu duqo waa hal dhif wuxuu noqdaa qansir buu noqdaa qansir buu noqdaa daayirka sida amal ma duqo meesha midow aadinka bil aadinka looga waca ajuusada ama ajuuska waxaa looga waca qansir baa looga wacaasay marka al ajuus al qabirin al duqow isla noqdeen marka waxa daayarka wuxuu noqdaa marka daayarka 16 sano gar daayarka loo noqonaa daayar le waaye dofar le waaye dofar le waaye siis loo tugana wuxuu ka dugayaa malax hakimid magaalada muqdisho magaalada xamar xamar maasha Allah soo dhawo macane maanta timiya hada diyaar digso digtay maya wal ayaana jooga laba sano ayaan joogtay kulligan ayaan baa wada joognahay sax magacaygu waa intisaar aan duqiga waxa waye nin six packs leh ma la rabo soo maaha ki kale ha maana qil dhan iyo wada dhan uma haysid ha marwa nin calo leh ha Yasiin hada ugu faraxsanahay maanta inaan kula kulmo ee isagu walaalow mahadsantahay ay aadaa mudan intaas ka dib six pack ba laga hadlayaa somaha waxa la doonayaa ninku funaanad in aad ila soo iibiyo oo shar la soo iibiyo kaal iska arag inuu soo kala baxade adduunyada ka soo kamarada ma iga joojisid ma iga jooj kamarada saa markaas sida daraadeen in six pack lahayn jiimka wada ciyaar hada dantaa taa sariirta ku ciyaar macna ma barabti adiga waqtiba uma haysid maay waqti maay waa ka cabsadaa baa du six bag ka war hadduu ku soo garaaco hadduu soo garaaco taleefan ku soo diraa walaal bishan jiim ma gashan leeyahay six bag wax ma soo saar anta xaraga hadlayaa six bag seelata dooqay wallahi bilaah talaayn nin six bag lahayn ma wajiro maahno ma ba kuugu jiro xisaabta sideedaba ninku waa inuu six bag leeyahay hadoo salheen cuno sheega way marka wax weeyaan ala kulli xaal ninkaasi adiga waqti aad u haysto iyo waxba ma jiraan ma jiraan hata buugadin xarista male maayo maayo hadaan ka hadlo dumarka waxaan jecelahay qofta inay dheer tahay oo dhuuban tahay oo waa ay moogtahay dadku moogtay binaa'adku nimba ma wuxuu ka arkaa moogtahay
ناقها مقتها إذا قفكو حافي على قفكو إنه قف سكس باك قفته تو حافي عيني قف وجرك هذا بتقع نسمية هاي. أنا يا مركور دقيقة سما أنا مركور قبلها حكيلا إنا ديراتو وعداتو هل كان محل دو بسكولا وين الهاتو وين عساتو وقرح بنات سريق لنا كلا فاينل أنا دي قصوك يبقى بس والو ما سنتاي أي أي أنا أرد دوقي وما إلا كوشي جعشاي لا إلا أنا دوقي ودوقا غاني فانت أنا أنا وقبر سيادة كلا وجسم الله دحل له سيادة كل بول ولا عابو كلا باني ما سنتاي وي أي ورقة وقصو عشان إياه ورقة مرة بينا عيد عفل قادة يعني لكن هرتا دو خيغو واغا بدر وانا وكلا اسكان نورما ايسن هيل بدن على هانين اتا انا وكلا ايسن هانين ما كان قف دو خله او دير او مركا جيت كان مريا ان كو خرغون ان كو خرغون كرو موت قف دير لو خرغون كرا قف قام لو خرغون كرا سعيا سعدي على عثمان عبد الله محمود ما شاء الله علي يا عيسى هي مركا دمانتي وان سلاما يا مركا دو قي كهدلو وان ان دير لفله ما شاء الله أصحيستو من دير والله فلات ربطا يا سيدا نواز قيرا قابن تاي مركو مركو أطلطو عرب كسي هاس إيسا فيرنا ها كاسم كويستا حتى إذا دير وانا ساويقا هل كان كدقاقي وحيقو يري قابن قابن ما بأركي كرو ماي متكاس ما بالرباري متكال عرب معنا متكا ما بكو هايسن باي إسا قام ميش اسكتاك استايل كاسكو ما يستي بقرو اللي هاي من قرلي بكو هايستي قرب لي هاي ها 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 nin keygu waa nin dheer la fod leh la wala fod ah chaakadaas ka siibaynaan fiiriyo noo chaakadaas kama hadlin la chaakad lama rabay la idin ma doonayo iska raali ahaad haye ma garanaysa waa nin dheer hilib maraba de oo bloq bulaqa oo inuu waa gabadha inta hal ismay dhageysan kartaan gabadhan ma idin doonaysa ma dhageysan kartaan iyo ma sa hadaba haye walaa waa ka xumaanana nin dheer baan rabaa oo xoog leh la fod ah kuwa jimka qaada aad deedisan ما garanaysa qarnigan ba ma joogaa qarnigan ba lama hele sugaya way imanayaane garle saw kuwa sunada iska xira marabade hareed go'an le ma sha Allah do soo habeeyay nin soo habeeyay nin isku kala taatay baraba wala cod kan kor igu yara qaado een wax raba kamaradeena isla eegno een intaan soo aasho ku waydiin maxaad jeclaan lahayd saahi igla show aan jeclahay taageero weyn aan wahay markasta aan ku arkay sayda u jecla waan ku faraxsanahay daan ku arkay macaane way saragnay aan soo dhaweynaa macnaha diigi ba silij lagaaga fuuqsaday ya ida ba dhaw ah sax walaalo brisha walaaxsan mid lamid eglan aan ku faraxsanahay aragtidaada ma sha Allah anoo ku faraxsanahay sida dadaga xumaan lahayd war hadduuba guursadaa taagan guurku waa calaf laakiin xitaa calada ilmo isku dhalay ilmo xitaa magaciis waan ka jarlaa inay aabe cusub iyo adduun cusub ilmiga aabaas aan dal xitaa inaad diina dhicileen Allah waxaan dareemi lahaa diiqad ma faante haddana saasay tahayna waan salaami lahaa oo diiqada macnaa kuma tagi laheyno caadi aan iska dhigi lahaa anaa ku haynaya waan aniga iska dhalan aan ka galay war ninka maari islaamade fadhi ashikeyo ashikeyo dhegaysto hay walaalo soo dhawo barnaamijku soo dhawo alaabtaadana waan arkayaa bal halka soo istaag magacaaga ii sheeg abdaxmiid aa leedahay anaa ku qabanay anaa ku shaqeynaya abdaxmiido sidoo waxay wid magacii waxaa la asad cabdullaah dirxiin asad walaalo waxaan islaa asad af soomaaliga ma yaqaanay waa ujeedaa meeqa soomaali oo cadcada jirto waaba ii kow baan ku yidhi kow kow ani kow marka horta su'aashii waa su'aal aad muhiimsan laakiin waxaa ka dhacay meeshan horta horta wax oo wax loo dulqaadan karo ma aha arrintan maba loo geli karaba maxaa yeelay waa marna waxba loo dulqaadan karin
هنا خطو مستحاس كا ما هنا خطو صاحب الدار خارج الدنيا خارج الدنيا خارج الدنيا وايس عشان ما يواصل نايم إن محا محا ما قاعد ولا محد قلت لي إيش هيك ما قاعد قارة الدنيا قارة الدنيا قارة الدنيا قارة الدنيا يو برام